runtii waxa ahayd qodobad u badan aanan alaacal kala firdhin dalka iyo dadka waxa u dana in la ilaaliyo wixii lagu heshiiyay madaxweynaha way la fududaatay markii uu meesha yimiday way la cuslaatay inuu doorasho qabto maynaan arag madaxweyne yiri sidii hagbadii la ururin jiray lacagta doorashada isku soo dardara waxaan soo jeedinaynaa oo aan ku celinaynaa intaa qaxday inay noogu eegaato inaanay cidda bana qixin cidda bana aanay ku dhimanin inaanu madaxweynuhu ahayn dambal la harsado oo ay dadku ku soo hirtaan balse ay meeshaasi ay ka muuqatay madaxweyne aan qorshe lahayn ceeb iyo nusqaan bay runtii ku ahayd inuu maamulkaasi intuu soo fadhiisto inuu ganacsatada iyo shacabkii dib u canaanto afhayeenka xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed faarax oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbiga wadani ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay madaxweynaha soomaaliyeed muuse biixi cabdi khudbaddii shalay dastuuriga ahayd ee ku jeediyay labada golaha baarlamaan sidoo kalena waxa uu ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday magaalada boorame ee gobolka awdan iyo xaaladda la sacaanood waxaan ka hadli doonaa khudbadsanaadka shalay madaxweynuhu jeediyay oo dhinacyo badan runtii taabanaysa ugu horeyn qodobka ugu horeeya ka hadlaya waxa weeye taana qodobada u gelin waxaan halka tacsi uga dirayaa runtii beer nugeel badan ka muuqdo tiraayo badanna runtii ay ka muuqato askarigii lagu dilay magaalada Lawyacado ee ilaa hadda xaaladiisu taagan tahay oo leenahay ilaahay ummadda samiriya iman ka siiyo waxa kale oo iyadana aan ka xunahay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorama shalay dadkii ay dhibaato soo gaadhay ee ku dhaawacmay rasaasta runtii hoos loogu dhigay waxaa Boorama ay runtii ku sutan tahay hooyada Soomaaliland waa magaalada aqoonta waa magaalada ilbaxnimada may geeyeen in dhalinyarteeda iyo odayaasha caaqilka ah odaga caaqilka ee ka mid ah dadka dhaawacmay in xabada hoos loogu dhigo aad iyo aad baan runtii ka xunahay waxaa kaloo runtii aan ka xunahay dadkii ganacsatada ah ee dhibaato soo gaadhay waxaa magaalada iyo gobolka mas-uul ka ah maamulka dawladdu ay u magacowday ceeb iyo nusqaan bay runtii ku ahayd inuu maamulkaasi intuu soo fadhiisto uu bara saabku afkiisa ku ballaadhiyo isagoo laga sugayo amniga magaalada inuu sugo ta ganacsatadana uu sugo ta shacabkana uu sugo inuu ganacsatada iyo shacabkii dib u canaanto uu yidhaahdo maxaad u ilaashan weydeen ganacsatadu waa inay ilaashataa guryahooda hortooda waa ninka shalay ku hadlay waxaa leenahay waajib baa kaa saaran mas-uuliyaddaada koowaadna waxa weeye inaad shacabka iyo ganacsatada iyo hantida ummadda inaad ilaaliso xukuumaddaana ka mas-uula cidna kuma canaanan kartid haddaanad gudan karayni waajibkaaga soo celi oo gurigaaga iska kaalay ayaa leenahay khudba sanadeedka shalay madaxweynaha uu jeediyey sidaa uu dastuurku dhigayo qodobka 64aad farqadiisa 4aad waxay qabsoomaysaa kalfadhiga u horeeya sanadka inay madaxweynuhu labada gole isugu yeedho kadibna uu ka horjeediyo marka hore muddo dhaaf ahayd waqtigeedina may ahayn waa kalfadhigii labaad ayuu golaha marayaa madaxweynahana golaha wuxuu u jiraa in 100 talaabo ka yar runtii waxa ahayd qodobad u badan aanan alaacal kala firdhin laakiin may ahayn qodobad dadka ka muuqato in lagaga hadlo wixii loogu talagalay oo ah sanadka wixii ku qorsheysan ee uu golaha keenayo shuruuc haday tahay xaalad haday tahay iyo sanadkii la soo dhaafay wixii qabsoomay iyo wixii qabyoobay ayaa hay runtii laga hadlay labada midna ma ahayn laakiin qodobadu sidaan horeba u sheegay khudbad canaanta u badan oo kala fogeynaysa dadka waxaanay u muuqanaysay inaanu madaxweynuhu ahayn dambal la harsado oo ay dadku ku soo hirtaan balse ay meeshaasi ay ka muuqatay madaxweyne aan qorshe lahayn oo aan howlaha u socda aanay jirin oo cad balse dadka canaananaya mas-uuliyaddii isaga saareen dadka dhakada u saareen waa markii u horreysay ee madaxweyne labada gole ka hor hadlaya ay golihii baarlamaanku ay ka maqnaadaan boqolkiiba 1,000 in ka badan marka boqolleyda loo rogo 3-4 xildhibaan baa maqnaa yacni waxaad ka dheehan kartaa halkaasi inaan moora loo haynin niyana aan loo haynin
madaxweynuhu markuu khudbada jeedinayay waxa ka muuqday qosol badan iyo runtii waxaan ku habooreen isaga sababtoo ay tahay marka uu hadlayo golaha ka hadlayay baroor baana ka socotay boorama deegaanada kalena dadkeena baa ka qaxay banaanka wadhaa umay banaaneen shalay inuu madaxweynuhu qoslo inuu jeesjeeso madaxa ciyaarsiiyo labadaasi midna umay qurux badneyn ee waxa ahayd inay ka muuqato wajigiisa yacni dhibaatada dalkiisa taalaa in laga akhristo inuu yahay madaxweyne la jecla leh dadkiisa dhibaataysa ka naxaya dadkiisa xabadu ku socotana ka naxaya dadkiisa qaxayna ay dabqayso ayaa ahayd inuu hadlo laakiin waxa uu muuqday madaxweyne wax alliyaal wax dhibaatooyin dalkiisa ka jira aanay muuqan aad iyo aad bay runtii taasina ay noogu tahay sumcad darro iyo fool xumo la jecla darro ayay taasina runtii nagu tahay arrinta laascaanood uu madaxweynuhu soo qaaday laascaanood waa laga baaqsan karayay dadka ku dhimanaya shacabkeena ku dhimanaya muwaadiniinteena ku dhintay muwaadiniinteena ka qaxay waa laga baaqsan karayay waxaan soo jeedinaynaa oo aan ku celinaynaa intaa qaxday inay noogu eegaato inaanay ciddabana qixin ciddabana aanay ku dhimanin madaxweyne u dhaganugnow baaqyada baxaya ee caalamka ka imanaya adduunka o dhan nagaga socda ee qaar dalkeena maanta u joogaan waa inaan u dhaganuglaanaa inagay danteena ku jirtaa shacabka soomaaliland bay dantooda ku jirtaa wadajirka soomaaliland bay dantooda ku jirtaa isku haynta soomaaliland iyo in lasii wada socda ayay danteena ku jirtaa waxaana taa aydan ugu jirtaa inaad u nuglaato tanaasul aad muujiso ummaddaada isku keento ummadda kale qaxdi aad isku soo celiso uma baahna maanta laascaanood in cid kale lagu canaanto budlaan in lagu canaanto uma baahna budlaan waa maamul goboleed soomaaliya waajibkay naga saaran waxay inaan qarankana la difaaco shacabka soomaaliland ee waddanka gudihiisana in la badbaadiyo adigoo cadowga difaacaya shacabkaaga waa in la badbaadiyaa laascaanood mar labaad iyo mar saddexaad waan ka xunaa waxa ka socda waxaanan ugu baaqaynaa inuu joojiyo oo la joojiyo oo nabad lagu soo dabaalo arrimaha doorashooyinka madaxweynuhu si jees-jees ah ayuu runtii uga hadlay xisbi ahaan waxaanu qabnaa inay yihiin doorashooyinku heshiis bulsho oo ay ummadda ku kala badbaadiso heshiis bulsho oo shacabka soomaaliland ku heshiiya inay dimuqraadiyad qaataan shantii sana oo mar doorasho madaxtooye la qabto shantii sana oo mar doorasho baarlamaan la qabto shantii sana oo mar doorasho golo deegaan la qabto dalka iyo dadka waxa u dana in la ilaaliyo wixii lagu heshiiyey madaxweynaha way la fududaatay markii uu meesha yimiday way la cuslaatay inuu doorasho qabto markuu soo socdayna doorashadu way la fududay wixii canaanyo qaylo ka dhacaysana waynu garanaynaa waxaan leenahay waajib baa kaa saaray inaad doorashooyinka qabato waxa uu dhigay oo uu shalay iclaamiyey arrin inagu cusub oo waji cusub soomaaliland gelinayo fool xumo ah runtii ku ah maynaan arag madaxweyne yidhi sidii hagbadii la ururin jiray lacagta doorashada isku soo dardara markaasaa doorasho la qaban kara isku soo dardaro waa in la isku soo dardaraa madaxweyne haddaad doorashadii mas-uuliyaddeedii wareejisay waajibkii ku saarnaa iyo xilkaagiina aada wareejisay waxa waajiba inaad iyadana wareejiso mas-uuliyadda qaranka kaa saaran ee xilka aad haysa madaxweynenimana waana iyadana wareejisaa maadaama oo doorashadii wixii kharashkii lagu qaban lahaa iyo sababtii qaabkii loo qaban lahaa baad wareejiso tir isku soo dardara sidii ayn hagmad ku jirno waxa waajib kaa saaran yahay inaad qabato cashuurtii dalkaad haysa ay lacag aad leedahay adigu kuma qabanaysid lacag aad leedahayna laguma weydiinayo waxaad qaranka ugu shaqaysaa waa hantida qaranka uu leeyahay magana lagaagama aha martina lagaagama aha oo wax lagaa rabo oo dastuurku ku faray oo waajib kugu ah doorashada waxaa qabanaya komishanka doorashooyinka waxaanay qabanayaan doorashada keliyaata ee heshiiska lagu yahay ee xeerku jideeyey ee komishanku gacanta ku haya iyagaana loo doo fadhiyaa iyagaana laga sugayaa
إن سوا عجيبان وقت كيدي وحكلون أركي تاني يأتي حسب جودين الشروينيس تقبص ضي وهو بدحوينه وكم مشكور صنع قاب كل شروينه هيا جاسو دعي مرة قدومي حسب جايو كم مشكور صنع ولها واحد كده تاني ما نحسب جتعب بدن قشنين أو ما تروح كم مشكور سيء بشرحين بدحوينه حسب جودني بدحوينه حسب جودني أنا جواش بلقى سعرية هو كان كيسو واجب كسعرية هاي قولي سدحه أي واجب كسعرية هاي فلوس يسو واجب كسعرية هاي عدا مشرحه أو نقرصة يعدا أو نقرصة قدومية هذا واجب كام سعرنا قرن كه يا شقدي لو جود أرتب واجب كسعرية إيه تكون مشغول شو واقو عيب وها كعاف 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 بحن إيه تكون مشغول شو حس بقى عادي كل مية يك أو كلا داسن gudoomiyaha hoggaanka ayuu muddo ka sugeeyna wuxuu kaaga fadhiyaa inuu ku wareejiso xilki gudoomiyeenimo marka kaaga ka shaqeeyo kaayaga ka shaqeeyne iska ilaaw xisbiga wadani midoon baan sa ku xasuusinaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah isaga kula tartami doona isaga xisbiga musharax ka ah intuu kula tartamo ayuu ka qaadi doona kaaga guuleysto doona taasna iyada laptop gelinaysa قلبك أنا واضح فرستها عد كان حسب قلب شرح كمان ثانية تاسان روتيا عن كعب حياة بده حوينو حكلو كهالي أرهما قبناء وأرهما بشدة سيد عدالة شقارها قدر عسيا دا كوف سيا دينك حياة من عصو أيو كهالي أنت وين تسوي الرؤية ميال خلاص كسر ما قرانا يو عدا وكتيرين يني وحاء وكشة كرير كشة قيسو dalka hadduu kufsiga jiro dhibaato badan haday ka jirto adiga fulina waajibna aduu ka saaran yahay inaad qaan wax kaga qabato oo fulintaad ku aad fulinta ku tahay dad kaga shaqeeyso ay waajib ka saaray hadii aad cadaaladana adiga ayaa u jooga maxkamadii sare ayaa u joogta dalkuna cadaalad darro ayuu runtii la ciiriyaa mushkilada hoostaada taala soo saarine adigaaga kaaga baahantay oo shacabka haweedii waxa lagu xalinayay waxay kaaga baantay adigu inaad xaliso oo aad ka shaqeyso oo aad garato waajibka ku saaran inaad gudato aad iyo aad baan runtii uga xunahay ma yahayn cudbad umada Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland rajo abuureysa ee waxay ahayd cudbad ay ka muuqato inaan maanta xukuumada talada haysa ana shacabka Soomaaliland wax aliyaaliye wax rajo ay ugu maqan tahay أنا أشرين أي عدد سقط بدي شلين بده حوينه أو شيء دي نجي أدي أتبع روح حنا هاي إني قط بده حنا عاس نقدر كير نكب حان أو مدة أي نقص وجسي أي نقص مغلان هنا أبو أنا ما هو شلين يدي بس كده أتت كم قدر كوي هر شو جي أي ترجمان وقع بعده من لو ترجمه وقط بدي سو إنت أسمع سو كم ترجمان بابا لوقع بعده من لو ترجمه إنت هر فريدة بحتى فهم ويدي أدي أتبع روح حنا هاي بلا أحمد يري يا عبد الرحمن قعيرو تلفيش كسي بي إم قال ده هرجسه